سياسي عبد الله جامع عثمان جيرجيري او قيبه كميده ورباهينتا كلها هدليه هوتيل كافي مغالد ابرعو ايا دول استاغاي هادلكي مدحوينها سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي وكجيديه دغانكا اغبر اي غوبلكا غبيلي وحانو سياسي جيرجيرو مدحوينها سومالي لان اوغو باقي ان هادلكاسي او رالي غيرين كبخيو اسغو اريمهاسي كهدليهنا وها ويري هادلكي مدحوينها وحانو ارغني انو هي هادل aan ku munaasib ku ahayn kursiga madaxweynaha oo dadka u kala abtirinaya ama u kala kala qaybinaya inaannu dulminaan ma jirin madaxweynuhu hadalkiisii dadku wada maqliyeen wuxuu ku yiri doorashada reer ay naga noqotay reerka laga badiyaana wuxuu gaaraa ilaa heer ilaahay ablaahayga la guursan maayo marka xisbiga kama hadalay reer hadalada qaar baa isku margabi isku macno noqon kara ama laba macno loo qaadan kara ereyga qolaa kamida qolaa koox bay noqon kartaa xisbi bay noqon kartaa bay noqon kartaa laakiin reer macnahan ugu waqana waa qoys iyo qabiil uu wax xisbiga shaqo kale maaha xisbiyaduna habla odhan maayaan hablahaygii baa la guursan waayay xisbiyadu waa lagu wada jiraa anigeyna waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha doortay qoladiisana maan ahayn ama reerka uu sheegayo laakiin reer Soomaaliland baan wada ahayn haddii reer la sheegana dee kolba qaar bay naga hadhiyo mar aanu isku reer noqonayn isagana way imanaysaa dadka la kala reebreebo marka reer Soomaaliland baan ahay kursigeenu la doonaynayna waa kursiga dadka ururinaya weyn marka waxaan jecelay mar haddaan ka mid ahaa dadkii doortay ee u ololeeyey inay iga hadho canaantiisa oo la yidhaah meel sahan wanaagsan nomiidaan gelin bal madaxweynihii aan loo keenteen wuxuu ku hadlayay hadalka madaxweynuhu yidhi hadal dadka qaybinaya buu ahaa waxaan jecelahay inuu oo ugu hawl yar inuu ilaah saa uma jeedin waxa suuragalay inay niyadiisa iyo hadalkiisu kala jaad noqdeen inuu apology ka bixiyo ayaa haboon ama cid afkiisa ku hadlaysa ay tiraaho madaxweynuhu saa uma jeedin wuxuu jeeday xaaladda caynka iyo caynka ay caynkaas intay taasi dhacayso aniga iyo dad badan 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 oo ummadda reer Soomaaliladiba sidaasay u fahantay waxa kale oo madaxweynu soo qaaday hadal hadalba hoos labaaliye hoos waliba hadal labaaliye inay ku koobnayd arrin reereysan ama kooban waxa ku garanaysaa wuxuu la hadlayay oranayna iska hor fadhiya ama dadka la fadhiya oo gobolka kasoo jeeda wuxuu soo qaaday ciidamada wuxuu dhigay nabadeennii halinka tegey jabhadii ahaa ee bariga tegey galbeedka tegey bari tegey waxaan wanaag ahayn may inoo soo jeedin iyo sharaf waa alxamdulillah hadday sharaf iyo wanaag soo jeedeen laakiin dee kaa u dhiiso madaxweynuhu kuwa bari ka tegey kuwa sii joogay kuwa galbeed ka tegey kuwa bari sii joogay madaxweynuhu yahay inuu inamadaasi gaara u ammaano hadduu iyaga ammaanayana uu kuwa kale ka reebo leeliyo ciidamadii United Nations ee nabadaynta loo geyn jiray ma aha ee wadankoodiiba ka shaqeynaya horey ugu dhinteen inamada galbeed iyo bariba ciidan kale inay jabay ku noqonaysaa inta kale waxaan ku hambalyeynayaa bulshada reer Togdheer ee abaaruhu ay hayeen oodalulurka ka jiray sida kartida leh ee ay uga qayb galeen ay ugu dadaaleen diiwaangelintii oo si wanaagsan u socota maanta oo dambaysa maalmihii kororsiimada ay u dambayso waan ku hambalyeynayaa shacib xasan dheere sahan tv burco